wasiirka waxaan weydiinayaa hal laba su'aal baan weydiinayaa. Su'aasha koowaad waxay tahay, wareegto ka soo baxday madaxtooyada oo lambarkeedu yahay 06/11/2020 kuna saabsanayd wargelin ku socota maamulka dekedda Boosaaso, og wasaaradda gaadiidka iyo dekedda, laga bilaabo 1 December waxaa maamulka dekedda Boosaaso lagu wargelinayaa in khidmadii ay qaadi jirtay shirkadda Bionaporti lagu shubo akoonada noocaas ah, hebel hebel hebel, oo Salama Banki iyo akoonka Amal Banki. Manoo sheegi karaa akoonadaas maanta yaa gacanta ku haya, yaa maamula heshiisyada hadda lasoo galay oo DP World ma ku jiraan? Warbixintayda horey ku jirtay ee ahayd in markay dhibta dhimashadu dhacday, shirkadda Piono dalka ka baxday, in muddadii ay ka maamulaysay Piono dalka magaalada Dubai hawshii tikedda, inay dowladdu go'aan qaadatay madaxweynuhuna uu dib ula soo wareegay shaqadii administration-ka iyo nidaamkii tikedda lagu maamulayay, maadaama marka hore heshiiska kambanigu ay ku jirtay inuu shaqada isagu engage gareeyo qabashada dakhliga tikedda oo ah board charge iyo cargo taxation, waana dakhliga tikedda kasoo xarooda. Arrintaasi waxay ku soo wareegtay xukuumadda muddo hal sano gudahooda oo ay socotay wadahadalka aanu ku dalbanayno inay shirkadda TP World dhismaha tikedda dhisto ayay xukuumaddu gacanta ku haysay. Haddana akoonada iyo shaqadii tikedda iyo maaragtay dhammaan waxay dib ugu wareegeen shirkadda TP World. Marka hawshaasi hawl dawliya oo nidaamka dawliga ah martay, oo brosiska dawliga ah martay, oo waajibaadka shaqo ee dowladnimo laga gutay ayay ahayd. Aad iyo aad baa u mahadsantahay.